isku soo noqod wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada qodobadaasi aad naqasheen iyo kuwa kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, sida aad kula socoteen wararkeennii hore, weli waxaa ka soconaya dalka Itoobiya dagaalla aad u culus oo u dhexeeya ciidamada milatariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Tigray. Deegaanna ilaa 78 ka badan ayaa la sheegay inay maanta ka dhaceen iska hor imaadyo xooggan oo dhex maray labada dhinac, iyada oo la sheegay in dagaalada ugu daran ee khasaaraha xooggani uu ka dhashay ay ka dhaceen deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Adwa iyo Adigrete, kuwaasi oo la sheegay in weerar ugu xoogganaa saldhigga milatariga Itoobiya ay ku lahaayeen deegaanadaas ay ku qaadeen xubno ka tirsan xoogaga TPLF, iyada oo ilaa iyo hadda war rasmiya uusan halkaasi ka soo bixin ayaa haddana la sheegaya in dagaal lagu hoobtay maanta halkaasi ay ka dhaceen, isla markaasina khasaare aad u xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay sababeen dagaaladaas. Saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen dagaalada ka dhacay meel aad ugu dhowaa magaalada Adigrete ee caasimada labaad ee gobolka Tigray. Inkasta oo magacyadooda aan la sheegin, balse waxaa la sugayaa in faahfaahin dheeraada iyo magacyada saraakiishaasi ay soo bixi doonaan, isla markaasina laga heli doono war intani kasii faahfaahsan. Dhinaca galbeedkana waxaa la sheegayaa xuduudaha ay wadaagaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigreega in maanta ay ka dhaceen ugu yaraan 3 meel oo dagaalo xooggan oo dhex maray labada dhinac, iyada oo la sheegayo in ciidamada TPLF ay si weyn isugu dayayaan in ay gudaha u galaan gobolka Axmaarada, isla markaasina ay dagaalo ku geystaan deegaano badan oo ka mid ah gobolkaas. Ciidamada TPLF ayaa la sheegayaa inay u ordayaan, isla markaasina ay ku dadaalayaan sidii gobolka Tigray ay uga dhexbixi lahaayeen, isla markaasina ay gudaha ugu geli lahaayeen gobolka Axmaarada ayna halkaasi uga soo dagaalami lahaayeen. Dhinaca kalena madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Axmaarada oo lagu magacaabo Abraham Allegan oo warbaahintooda la hadlay ayaa waxa uu gaashaanka u daruuray hadalladii maalmahani kasoo yeedhayay hogaaminta Binshaangula iyo sidoo kale oramada, kuwaasi oo ay uga hadlayeen hadallo la xidhiira qoomiyadda Axmaarada oo ay ku eedeeyeen inay doonayso inay si dadban iyo si toosa intaba ay u maamusho dalkaas. Madaxani oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka doonaya inay dhibaateeyaan Axmaarada ay wado wadooyin badan oo kala duwan ku soo gabanayaan, isla markaasina dadka Axmaarada ay xilligani noqdeen kuwa la boobayo oo u muuqda in la doonayo in dunida la dhaafiyo, ayuu sheegay. Waxa uu sheegay isaga oo sii hadlaya shacabka Axmaarada waxa ay u dhimanayaan axmaarannimadooda oo keliya, mustaqbalka waxa aan xaqiijin doonaa taariikhdeennii geesinimada ku dhisnayd ee muujisay inaan nahay halkii cadowga lagu xabaali jiray, ayuu sheegay. Abraham ayaa isaga oo sii hadlayay waxa uu sheegay in tallaabo toosa ugu horreyn ay ka qaadi doonaan deegaanada Binshaangul Gumus, kuwaasi oo uu sheegay in ay xalaalaysteen dhiigga shacabka Axmaarada. Axmaarada waxaa keliya oo loo leynaya waa Axmaaro, wax dembiya oo ay galeen iyo wax kale oo loogu soo gabanaya ma jiro, waana meeshii ugu dambeysay bili'aadniga, ayuu sheegay. Dhanka kalena ra-iisul wasaarihii hore Itoobiya ee xilligii dhargiga oo lagu magacaabi jiray Fakre Salaase ayaa geeriyooday maanta, waxaana lagu aasay magaalada caasimada dalkaas ee Addis Ababa. Macangegii hore ee Mingisti oo ka hadlayay geerida Fikre ayaa waxa uu sheegay in uu ka naxay maadaama oo uu ahaa gacanti midiga, waxa uuna ku sifeeyey inuu ahaa shaqsi ay saaxiib dhow ahaayeen, isla markaasina ahaa qof wanaagsan oo lagu dayan karo, siduu sheegay. Dhinaca kalena orodyahanka Gabra Xayle Salaase oo ka mid ahaa culimo iyo waxgarada loo diray magaalada Maqale xilli hore oo u tegay inay dhexdhexaadiyaan xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale xisbiga Tigreega ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha TPLF Debrasion Gabra Makail uu diyaar u ahaa wadahadal, balse wadahadalka ay diidanayeen xubno kale oo daaha gadaashiisa ka maamulaya talada gobolka Tigreey, sidoo sheegay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha TPLF Debrasion uu diyaar u ahaa wadahadal iyo in xal la sameeyo, balse xubno kale ayuu ku xidhnaa, kuwaasi oo ah iyagu kuwa dhibaatada geysanaya ee doonaya inaan wax wadahadal laga sameynin, ayuu sheegay. Dhinaca kale orodyahanka Xayle Gabra Salaase ayaa hanaanka federaalishimka ee luuqadaha ku dhisan waxa uu ku tilmaamay mid halis ku ah jiritaanka dalka Itoobiya, isaga oo sheegay in noocani qolo walba ay afkeeda ku hadlayso uusan saxsanayn ee ay qasab tahay in hal luuqad oo waddanka kulmisa dhammaan laga helo in dalka Itoobiyaanka ay ku hadlaan.
dhinaca kalena dableyda hubaysan ee unaagsheenaya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dadrayada ay ku laayeen gobolka Waleega ee deegaanka Oromada. Warbaahinta Axmaarada ee madaxa bannaan ayaa waxa ay warinayaan in 20 qof la dilay maalin ka hor, halka ay sheegeen in xubno badanna la afduubay. Dhinaca kalena madaxa xafiiska warfaafinta Oromada oo lagu magacaabo Atogetaja Balaja ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaaday isla markaasina la dilay 782 xubnood oo uu sheegay in ay ka tirsanaayeen dableyda hubaysan ee unaagsheene. Xubnahani oo ka dhaqdhaqaaqayay gobolla ka mid a Oromada oo ay ka mid yihiin Horaguur, Waleega, waxa uuna sheegay in xubnahaasi oo dhan oo tiradooda siduu sheegay gaadhaysa 782 xubnood in ay dileen isla markaasina, hadda wixii ka dambeeya ay u badan tahay in laga nasan doono dhibaatooyinkii ay geysan jireen, ayuu sheegay. Dhinaca kalena xisbiga Barwaaqo ayaa mar kale waxa uu xaqiijiyay inay diyaar u yihiin doorasho dalka ka dhacda oo ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen xilligan isla markaasina, sida ugu dhaqsiyaha badan doorashadu dalku ay u qabsoomi doonto. Xisbiga mucaaradka Oromada ee loo yaqaano OLF iyo sidoo kale xisbi kale oo isna la dhaho OFC ayaa maalmo hore waxa ay sheegeen in aysan ka qaybgeli doonin doorasho haddii aan xubnahooda xidhxidhan la sii daynin. Waxa ayna doorashada ku tilmaameen mid u eg garoona hal kooxa ay ku ciyaarayso, isla markaasina garsooraha iyo calanwaduhuna ay hal kooxa yihiin sida ay sheegeen. Dhinaca kalena guddoomiyaha guddiga kumeelgaarkaha ee Tigreega Dr Mullanaga ayaa maayarka magaalada Maqala waxa uu u magacaabay shaqsi lagu magacaabo Atakiltiyele Salaase, sidoo kalena xubna xisbiyada mucaaradka ka mid a ayaa kabinetka cusub ka soo muuqday. Dhinaca kalena waxaa la sheegay inay maanta qalinjabiyeen cutubyo tiro badan oo horle oo ka mid noqonaya ciidamada ilaalada jamhuuriyadda Itoobiya. Xubnahani ciidamada ka midka ah oo warbaahinta la hadlayay ayaa dhallinyarada waxa ay ku riyeen in ciidamo ay qortaan isla markaasina bulshada ay u adeegaan. Ciidamadani ayaa la sheegay in tababar loo xareeyay muddo ka horreysay 3 bilood, iyada oo la sheegay in Abiy Axmed uu isu diyaarinayo dagaalada ka soconaya gobolka Tigray. Dhinaca kalena gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa la sheegayaa inay doonayaan inay dhistaan maamul u gaar ah oo ka madax bannaan Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jeneraal Mukhtar Xuseen Afrax ayaa weli waxa uu ku mashquulsan yahay xal u helidda dooda ka dhalatay doorashadii Hirshabeelle, isaga oo ku sugan magaalada Beledweyne waqti dheer. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo uu hogaaminayo Jeneraal Xuud ay ka hor yimaadeen in magaalada Beledweyne uu soo gaadho madaxweynaha la doortay ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe. Wasiirka ayaa waxa uu kula masaacada badan qaatay u la yeeshay Jeneraal Xuud oo ay weheliyaan odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, waxaana wararka aanu helayno ay sheegayaan in weli xal loo heli la'yahay arrimo badan oo ku saabsan doorashadii Hirshabeelle ee dhowaanta ka dhacday magaalada Jowhar, taasi oo lagu eedeynayo in dowladda Soomaaliya ay iyadu si gaara u wadatay. Wasiirka oo ku sugan magaalada Beledweyne muddo ku dhadhow bil ayaa si kasta oo uu isugu dayay waxa uu ka dhaadhicin waayay beeshiisa in maamulka Cali Guudlaawe ay aqbasho, waxa ayna soo hordhigeen shuruuda aad u adadag, kuwaasi oo ay sheegeen ilaa laga fuliyo inaysan aqbalaynin inay ka mid ay noqdaan maamulka Hirshabeelle. Jeneraal Xuud oo ah hogaamiyaha maleeshiyaadka kasoo horjeeda maamulka la dhisay ayaa sheegay in muddo ka kooban 15 cisho ay ku dhisi doonaan maamul ay ugu magac dareen Hiiraan State, isla markaasina ay ka goyi doonaan maamul goboleedka Hirshabeelle siduu sheegay. Beesha Jeneraal Xuud ayaa aaminsan in la hareer maray habkii awood qaybsiga Beeled ee markii hore lagu dhisay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle. Dhanka kalena war saxaafadeed ka soo baxay midowga musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2021-ka ayaa waxaa lagu sheegay in walaac xoogan ay ka qabaan hub ay sheegeen in 16 ilaa 18 bishan loo soo wado Soomaaliya sida ay sheegeen. Qoraalkani ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubkaasi ay la socoto sanad military oo ay qorsheynayso in Muqdisho ay keento dowladda Turkiga. Musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay sheegeen in si gaara ay uga walaacsan yihiin
xilligan lagu soo aadiyay hubkani maadaama oo soomaaliya ay galayso doorashooyin golaha ayaa waxa ay sheegeen inuu ka walaacsan yahay xadigan hub iyo rasaasta ah ee dalka lagu soo qulqulinayo waqtigani xasaasiga ah ee doorashada la rabo in dalka ay ka qabsanto sidoo kale golaha ayaa intaasi waxa ay sii raaciyeen sidaasi darteed shaki kuma jiro in isla ciidamadani harem cad iyo hubka ka imanaya turkiga loo adeegsan doono afduubka doorashooyinka la rabo in dalka ay ka qabsoomaan ugu dambeyn musharaxiinta mucaaradka ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda turkiga inay dib u eegid ku samayso hubka la doonayo xilligan in soomaaliya la keeno iyada oo dalku uusan doorashada iyo arrimahan xasaasiga ah ka dhixin